guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu noqday kadib markii ay ka qayb galeen shirar caalami ah. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Jubaland ayaa waxa ay ka hadleen in la dhisto maamul loo dhan yahay. Professor Cabdi Maxamuud Siyaad oo ka mid ah khubaradii qortay qaynuunkii iyo weliba shidaal baaristii Soomaaliya ayaa ka hadlay shidaalka Soomaaliya laga baari doono. Gudoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu ka hadlay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada isla markaana looga badbaadin lahaa dhibaatada uu leeyahay tahriibku. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliland waxa ay xariga ka jartay dhismo cusub oo lagu kordhiyay wasaaradda waxbarashada. Qodobadaas iyo qodobo kale dabadal oo ay ka mid yihiin eedeyn loo soo jeediyay dowladda uu madaxda ka yahay Bashaar al-Assad isla markaana lagu eedeeyay inuu dagaalada u isticmaalo hubka ay ku jirto suntu hay'ad wararkeena ku maqli doontaan balse qadar yar oo adeega bulshada. dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Warkiyo faahfaahsan. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu noqday dalka kadib markii ay ka qayb galeen kulamo iyo weliba shirar heer caalami ah. Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warbixinta warkan magaalada Muqdisho ka soo diray. xubnaha golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib kulkii ay soo dhammaysteen shirar heel caalami ah oo lagaga aaminsanayay horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya. Shirarkaasi oo ka dhacay wadamada Belgium, Faransiiska iyo waliba wadanka Masar. Professor Xildhimaan Maxamed Cumar Dalxa xubnaha arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya horkacayay ayaa telefishinka caalamiga ee Universal TV ay warbixin gaar ah siiyeen uga xaq u ramay shirarkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxaanu Professor Dalxa uu sheegay inay ka mid ahaayeen shirarka ay go'aamadii ka soo baxay sidii beesha caalamku ay u barbar istaagi lahayd dowladda Soomaaliya, siidaynta maxaabiista ku xilxiran xabsiyada dunida sida sharci darrada iyo weliba farataysiga iyo boobka lagu hayo badaha Soomaalida. Mar kale annagoo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo kii dunida carabtaba matalayna ayaa fursad kale waxaa inoo suurtagashay inaan ka qayb galno shirar ayagana heer caalami ah ee lagu qabtay laba dal oo Yurub ka kala tirsan, midna Belgium oo Bruxelles ka dhacay, midka kalena uu ahaa mid Paris uu ka dhacay dalka France, oo iyadana labadaba qadiyadda Soomaaliyeed oo iyagana halkaasi looga hadlayay, iyagana qaraaradii ka soo baxay iyo natiijadii shirkaasi hoolka ahaa ay noqon doonaan mid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo lagu muujin doono shirka la ka dhici doono Azerbaijan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubno kale oo aada u sarreeyaan iyagana ay ka qaybgeli doonaan, balse dhammaan markii la isku soo wada daro shirarkaasi sida baarlamaanka Soomaaliyeed xilligan uu ugu jiro halgan adag sidii bulshada Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa, siyaasadda Soomaaliyeed ay u istaagi lahayd, dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sidii loo kobcin lahaa oo maalgashi iyo wax soo saarba maartay qeyb Soomaaliya maartay ay uga heli lahayd adduunyada, iyo amniga oo muhiim ah oo intii hadda gacanta dowladda ku siinaysana loo garab istaagi lahaa, wixii kale dhibaatooyin dadka Soomaaliyeed loo geystayna sidii wax looga qaban lahaa, ama ha noqoto dhibaatada si guud ah oo dadka Soomaaliyeed la qaxootiga dibadaha ku aaday ee inta fara badan weliba xabsiyada kuwa ku jira aan xoogga saarnay iyo gaboodfalka lagu sameynayo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa iyagana kheyraadkeeni gooba oo baddeeni sunta ku shuba. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamul goboleedka Jubaland ayaa ka hadlay in la dhiso maamul goboleed loo dhan yahay. Maxamed Cabdicaante ayaa warkan Kismaayo ka soo diray. Xilli inta badan howlihii shirka Jubaland ay soo dhammaadeen ayaa waxaa arrinkaasi guul ay shacabka gaareen ku tilmaamay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubaland ee haatan ku sugan magaalada tani Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose waxa ayna sheegeen in ay muhiimaddu tahay in dadka dega saddexda gobol ee la isku yiraahdo Jubaland ay dhistaan maamul ay u dhan yihiin. Haddaba waa kan mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubaland oo ka hadlay arrimahaasi, isla mar ahaantaana sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay
إن شعب كرير جبلان أي دستان مامل كودا وارك عانها قولية لكن نسيب وقودة من مالها سوماليا هي سومر نسيب أه إن الدولة حيوك بدن أو على الله عيدا له أي سومر بل أما يسأل ما يسترنين واتوكها عانو قد تعتوي هدي أي سكرتين قبلايسي إيو استيديا أي سمايستين هل هو تاجر دولة سوماليا هو تاجر وليب الدب أو صوت الله سومالي دولة سومالي واتكسي جدا قبلايسي جبوين كيو كسو جيتسو ما توي كوبلو دهي وهي كوجر تا إن كر إن كر شاب قلوا كيلومتر بي حمر يسجر إسماعيل هاكو كلفن إنا يميل تدوب بقلوا كيلومتر جرت يميل كل شاب قلوا كيلومتر وجرت إنا وسي جيت سدان هاكو كلفن سيدو كل سياسيين تا وحجرت كعقاش وكل غن مجال ذاك إسماعيل أي وحي باق قدرن دولة اللي حي وهو جامي ومدحوين حسن شيخ محمود وح أي نشيعين إن دولة أي جبتي كالنكي أي كل حد بلشذا رجوا بلانا إنا جعان قبته si kastaba xaal ku ahaaday waxa muddooyinkii ugu dambeeyay shacabka gobolada jubbooyinka ku dhaqani ay aad u dhaliilayeen dawladda federaalka Soomaaliya ayagoona sheegay in ay ka gaabisay wax qabadkii ay u qaban lahayd shacabka deega jubbooyinka maxamed abdi ayn universal tv kismaayo professor abdi maxmuud siyaad oo kamida qoboradii qortay qeyr qaynuunkii iyo galba qeyraadkii shidaalka Soomaaliya aya iminka saadaalinaya shidaalka Soomaaliya laga qodi doonayo waliba qaabka oo ahaan jiray ama uu shaqeyn jiray kayntii shidaalka ee Soomaaliya Dr. Shaya ku wareystay dalka Koonfur Afrika markii dhawaan soo baxeen wararka hadlaya dawladda Soomaaliya oo shirkada shisheeye la galeysa heshiis shidaal Paris ah kuwaas oo ka mid yihiin kuwa dawladdi hore Maxamed Siyaad Barre heshiis la galay ayaa waxa aragtidiisa wax ka weydiinay mid ka mid ah qabrada Soomaaliyeed ee xagga qeyraadka dhulka iyo petrolka oo wax ka dhiga jaamacad ku taala magaalada Cape Town professor Abdi Maxamuud Siyaad oo soo noqday agaasimihii wakaaladda qeyraadka dhulka Soomaaliya isla markaana ka mid ah qabrada ay qortay qaanuunka petrolka iyo qeyraadka dhulka Soomaaliya sanadkii 1984 ayaa telefishinka caalamiga ah migay uu nafsal ugu waramay aragtidiisa ku aadan shidaal barista Soomaaliya isagoo kala kulanay xafiiskiisa kulliyadda qeyraadka dhulka ee jaamacadda Western Cape ee magaalada Cape Town ayaa hadaladiisii waxa kamid ahaa shirkadaha badan ayaa wadan ka shaqeynaya wastiga u badan sida Shell, BP, Chevron, Conoco ani shirkada badan ayaa ka shaqeynaya Soomaaliya sharciga lagu dhaqayn waxa sharciga la sameeyay 84 wasaaradda macdanta BI sameeyay sharciga soo ilaa hadda kan runti adduunyada laga aaminsan yahay madama dagaalada ay dhacayaan wax horumar oo laga sameeyay ma jiraan ficilaalayna shirkadahaas aan sheegay oo kulliga soo noqdeen laakiin sidee ku soo noqonay ayaa problem ka taagaya noocyo badan oo sharciyo badan oo la isku dayay waagii ku meel gaarka ah ee Soomaalidu dagaalada ay jireen wadanka qarkood waxay isku dayeen xataa sharciga hore inay bedelaan su'aash ma jirtaa hawada dawladda ku meel gaar sharci ay sameysay ma aqaan hada waxaan maqlay xataa dawladda ku meel gaarka dhul dad iska lahayn dad kala siiyeen waxa kale oo ka hadlay baahida loo qabo in la helo aqoonyahanno Soomaaliyeed iyo dad aqoon durugsan u leh qeyraadka dhulka iyo petrolka si loogu faa'iideysto hantida qaranka leeyahay Soomaali ma qabna hadana anaga dad aqoonyahanno ah hawshaas runtii si fiican u yaqaan dad yahay dad jiraan waa dad yar shirkada ajnabiga ah adduunka ayaga ka shaqeysto laakiin shirkadii heshiis in la galo waa sharci lagu dhaqan la sameysto way dadka Soomaalida waa la tababari karaa muddo qaadanaysa laakin sida hadda aan dareemayo hadii aan sharciyo jirin ka tanki iyo adigeedii dhaxay policy regulation waxay lagu qaybsan karaan ayna jirin dhibaatooyinka kale ugu weyn oo jirta meesha waxa way ma jiraba ma resource beer la beerayo xilligan professor abdi maxmuud siyaad oo sanadkii 1997 ee dalka koonfur afrika ka howlgalay sidii dawladdi ANC de African National Congress uga caawiyo sidii lagu guri lahaa qawaaniintii dawladdi midabta koorka ayaa waxa uu qabay in Soomaaliya oo shidaal ku jiro wuxuuna tilmaamay meelaha dalka ka mid ah ee shidaal baris laga sameeyay shidaal waa ku jiraan wadanka meelo badan ayay ugu jiraan waxa ka mid ah gobolada dhexe oo lagu tunsan yahay xadka Kenya Soomaaliya leena oo lagu tunsan yahay hayba Soomaali waa lagu tunsan yahay nu garow meesha la yiraahdo kan oo caalasheedi waa la ogyahay fursada ogaden region waa la ogyahay waxyaabaha ku jiro gobolada dhexna sem basin way Soomaali basin ayaa meesha hayaaba gobolada badan waxa jira wax lagu tunsan yahay laakiin ilaa hadda wax la hubo lacad la soo saaro wadanka ma jiraan laakiin rajooyinka aad u fiican yihiin meelaha wadamada naalmada geological petrol laga qoda laakiin anaga waa ka gaajoonaa
سؤال مستر ما هاي البترول مش كجرا كذي ما قدا كرنا أقومت ملي هنا أنا سياسة دي بولس موسى مثلا شرعية مقبنا أنا عن تد أقول هنا الصومالي ولا شقي كر الشركة دي مجرا أنت هذا هو سؤال وبعدين ليش ويدو وقدام بين وحو قبير كانت لوين ده حلقة له أجدي ما لحد ذلك الصومالي أو من سين يهي إني يهين ضد أقوم سر أوله ذلك أنا سمعت بحين كرا وفعنا لدول الدنيا وكل تلنا مركلنا إن الشركة ده بترول كحق إللي ينلسي لكن نظامي كلو حجر dowlad ay dhaqaale fiican ugu sameey karto waxa la isku dayay in laga qaado blocks ay xaq u lahayn sharci 84 wasiirka waxbarashada ee Soomaaliland ayaa xarga ka jirtay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal wariyaha Cabdisamed Maxamed Cabdullaahi ayaa warbixinta warkan ino soo diray wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta qodobka ka jirtay dhismo cusub oo loo kordhiyay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal munaasabadii arrinkan ayaa waxa goobjoog ka ah barasaabka gobolka Salal mudane Cabdullaahi Nare qaryaha qaybta booliska gobolka Salal Maxamed Cabdullaahi Faarax iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo arrinta ayaa munaasabadaasi waxa ka hadlay isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal mudane Cabdi Cali Wacays wuxuuna ku dheeraaday hawlaha ku gadaaman wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal isagoona mahadnaq ballaaran u xiriyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Samsan Cabdi Aadan taasoo ku tilmaamay isku duwaha inay kaalin libaax leh ka qaadatay dhismahani isla markaasina waxa uu sheegay inay tahay gobolkii ugu horreeyay ee ay ka dhisto wasaarad waxbarasho intaasi kadib ayaa munaasabadaasi waxa ka hadlay barasaabka gobolka Salal mudane Cabdullaahi Faarax Meedhan wuxuuna ka shanqadiyay hawlaha guud ee ku gadaaman wasaaradda waxbarashada gobolka Salal isagoona mahadnaq ballaaran u celiyay wasiirka wasaaradaasi waxana kale hadaladiisii ka mid ahaa muddo gaaban qabsatay markaaba ay noo dhamayso waa tii horeysay aad baan u wasiirada ugu mahadnaqaynaa haddaan anagu reer Salaalnahay haddaan reer Salaalnahay haddaan maxaan ku nahay dadkii dagaalka aan nahay aad iyo aad waxtar noo ka tirsanaynaa waana kii horeeyay ee maaragtay intay meesha joogtay iyadoo saddex dood dhexdeed soo martay ay ka qabatay ta kale wasaaradaha kale ee magaalada madaxda yaalay xarun maamul inta reer Hoobe yar tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda reer Hoobe inta kale waa meel xafiisyo ay ku shaqeeyaan iyo dee sidoo kale munaasabadaasi waxa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada mudane Qadar Cali iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna ka sheekeyeen duruufaha ku gadaaman iyo qarashka ku baxay dhismahani waliba laga fuliyeeyo meelaha xeebaha ee dhibaatooyinka dowladda ku jira sayida ilaa laaskore haweeyaan in aad u shaqeeyo haddii waxbarashada hay-adda caafimaadka iyo dibiyaha ay hadday daryeelka dowladda ku baahan yihiin hay-adda haweeyaan ee experience ee miyeen sameeyaan si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horeysay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal ay ka dhisato dhismo baaxad leh oo intani leeg kaasoo dadweynaha qaarkoodna ay aad u soo dhaweeyeen علشان محمد عبد الله تلفزيونك عالمي جاي يونيفرسال تي في مجال هذا السي gudoomiyaha gobolka awdal ayaa ka hadlay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada isla markaana looga badbaadin lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibku warbixinta warkaa waxa ay noo soo dirtay wariyahayaga Fahima Yasin waxa uu maanta xafiiskii sirshir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha gobolka awdal mudane Cabdo Axmed Aayir oo uu la yeeshay isku duwayaasha wasaaradaha gobolka awdal waxaanu kala xaajoonayay sidii camal loogu sameyn lahaa dhalinyarada tahriibaysa kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo badatay gobolka awdal geesta kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in loo diyaar galoobo lana qabanqaabiyay 18 May ee soo socota maalinta beri aanu u magacaabi doono guddi ka shaqeysa u diyaar garowga 18 May guddidaasi oo ka kooban heer degmo iyo heer gobol ayna u diyaar galoobaan ciidanka qaranka ee booliska sidii ay uga shaqeyn lahaayeen amniga gobolka hoos weyn baa ku soo koraday oo ah tahriib dhalinyaradiisi iyo kuwii gobollada kaleba oo soo maraayay in xoog looga baxo gobolkeennu waa inaanu noqon ka laga tahriibo gobolkeennu waa inaanu noqon
كجبلنا كلنا أي أسوة مرة تهريب ودرين دب أهو تشيرا وبرشدة قيبة إيضو دمكوة برارك سنتو أكتا كانت أنا وحان آدي آدو وعد كايني عيدا مالا نبت قليلا كوة سردوك إن أي كاكينا وربحين عد أول أي هران سيدي لويل لها أي كهو قراء عدة أرماها كشخيص داد سدوياش وزارة داتي وكل دي الدولة داتي وإن أدكو قرب قشا سيدي أرمتا سينو خبال الله قضب كلابا وسيدي يتغن كيمي عشاء كهاري دوري الباطن كعشاء كهاري سيدي أين وهم قليلين ملاد وعبا اللباطن باكاري أدون كنو أين أقر واخسين رحيم أيو حلين قدوية كقبر حان سينو وهم قليلين كدي هير قبرة وهير دقم بورما وزاردو كتيران وعيدا مدو كتيران والرضا الرماء بشغل كتيران أيام بريتو أدي إلى هيدا كل واقعي يا سمينينا قصد كلايا واحد وقدومي وكو قابلي حفيز كزا وفدي كسعو تقوال كسول كويسيو وغاني وضا شقين تكدا حيس الله بضا قوال في مياسين مساب تلفشك عالمي يونيفرسال بورما magalada badan ee gobolka sanaagna waxa maanta laga bilaabay talaalka labada cudur ee dilaaga ah ee cagaarshowga iyo laba marjaajiska farax jaamac maxamed ayaa warbixinta warkan ino soo diray waxa maanta ka furmay MCH ka magalada badan ololihii talaalka caafimaadka oo alaab laga talaali jiray saddex cudur oo kamid ah cudurada dilaaga ah ayaa maanta waxa lagu soo kordhiyay laba cudur oo iyaguna kamid ah cuduradaasi dilaaga ah oo aan daawadooda hore loo hayn balse imika ay soo gaadhay magaalada badan ee gobolka Sanaag labadaasi cudur ayaa waxay kala yihiin miljaajiska oo in badan ay daawadiisa laayeen sida ay noo sheegeen masuuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo waliba sidoo kale hepatitis B oo isaguna imika farabaan ku haya magaalada badan hadaba waatan sidooha wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ee gobolka Sanaag Murwa Amal Ibrahim Ismaaciil oo inoo sharaxaysa cudurradaasi marka talaalka bilfans baa la hada talaalkaas waxa la joojiyay awl waxa arunta siin jirnay lugta ka siin jirnay DBTD DBTD baa hada la joojinaya waxa la sameeyay awl DBTD saddex cudur baa laga talaali jiray saddexdii cudur baa waxa lagu daray laba cudur oo ah hepatitis A iyo hemophilus influenza la yiraahdo oo waxa weeyaan jeermiska keena pneumonia-da otitis-ka ka dhigaha iyo meningitis-ka ولكن يجب ان يكون هناك مسجد مركورا سدح ذا ودور وشير مسكيل يوكيرا مركام مانتا وحنا بنزس وين هودن دين مسج كان نجا عويان او عرور تكينا سيدان دو بد بعدين او بد كيغا وحايق نردن كو ذاك هادلي ما يرك مجال ذا برن مدن عبد الرزاق احمد عيسى شيخ عبد الله برخد له يسوي نكو هادلي يفك علم ذا يو والدين تيك صغيب قشي مناسبة تاسي وحن وباقي نابل شدا قيبه هذا كلا قدسان والدين تا أبياشا إيو هويو يوكو إن أي كشاقيان سيدي أبت كايرين لو بدبادين لها وحلا شاقين MCHK أي ديار كويتين هلو دين ندي عذر كستو أدون كوصوا بيرا وحليه دو سبن كستو اللي تشوغانا عذر هذا وحنو شاق اللي بقو عليه الصلاة والسلام إن نفل قليان تدكا وحلا كسو الدهين يا ديباتويكا داونا كمولة تجنا وعادنا نوقف على سنينا وأنا كيني إن أوبت كمان بلغة لنا إن نقولي أوبت ويوينكا يعدي كلاو قاضن يسوك في هذه السنة سوينا نوكينو أدبا نحن وبورنينا ندقق ندقن منطقة إنا كفا إذا يستان فرصة ده طلالكا مركا وحان وباقينا دلوينها كنول سناك باري إنا كفا إذا يستان طلالكا طلالكا ددبا نهلي كرينو حالكا إربادو إنا قبلاش كتبه وكينيو وقرقا وكينيو نمبا كنت دولو رغسينيو جامع فارح محمد يونيفرسال تي في madaxda caafimaadka isbitaalka magaalada oodweynaha ayaa ka warbixinaya marxaladaha iyo waliba heerarka uu maray isbitaalka magaalada abdikariin maxamed jaamac ayaa eegaya
مدح جوده عفمات که قبل کتاد مرد دکتر ابراهیم جامعه کاهن یا وربحین وسیه وربحین تکه قورمی حالا دگوده اسپتال کو از بین دروفا کو قدم وقتی که یه کار انتیان وی من اسپتال که حالا دو کسونا و عنو دکتر کو قورم برشه عقب دکو بده هست اسپتال کو اینه تا امبلاس لان کشور اسپتال کو از بین و مسئولیت عفمات بلشده کردن افردگ میلیه یا کنتن طولو ای هست ما دو وحانو الدكتور كو هذا الذي سيكو بلا بي منك عبا الشيفاء يا رسالة وحمي اسمي عبد الله مريم عبد الله جبريل مريم بالي هذا ولو كشقيني اسبتالك أفرس من الله فالك أياه مفتي الله لأنه استوك إلا أنه برعيبه إنه أيام دوليني برعو الله هذا الله يبغى يستأفر جاري أو أمبرانسا تدعي شكور بعد ونزل دلوه يعني نكهة عادم نقروا حبوا لي هاي واشغالي ما واشغالي تولد إلا قام وح على روحه وغم كمان ما جيتوا إلا كانوا أمبرانس أودوا إنه واحد طوله لذا طولك مكوف قرين كرنو ملو قين كرنو ها عنيك بريها لإيريو لكن ودل قادن مايو من دي منايا أوكي شقين يليح سنظر ستاك ما ترى هالك هيا لا ودل قادن مايو ما أنت من هالك إن هالك شفت أو إلباشي أو إيش هذا لا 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 صبي لها أما لا لا كفر كريم لها نحن كعو الصنعين هو السهلة عاثمات هاتي آني توني إن الوحكة قبطو أولوين ها حدو السلام عليكم وقدم بنتنا اسبتر كقوزة مقالة أوزويني أيا إن مدابة أي كتر تباهر لنا عقاديد كأمبلاسكا يضو حكومة الصومال لانا إن بدن إسكردك مرتي وحكا قبشدة قاديد كأمبلاسكا وعقبت دوقوين أي كتر تباهر كقوزة أوزويني عبدكرين محمد شامع تفيق عالمي يونيفرسل أوزوين مقالة عرهور أو أيسان كتيرين قابع عافي ماذا يا إمي كو حالي هرقلين يا isbitaal ay dadku gacmahooda ku dhisanayaan wariyayaga maxamed maxamuud oo aadan ayaa soo diray iyadoo baahi caafimaad ay ka jirto magaalada ceelhuur oo u dhaxeysa magaalooyinka xardheere iyo hobyo ayaa dadka reer ceelhuur waxay isku taageen inay dhisaan xarun caafimaad ay ku daboolaan baahiyadooda caafimaad balse hakad ayaa ku yimid dhismaha xarunta caafimaad kadib markii ay awoodi waayeen dadka deegaanka inay dhammaystiraan xarunta caafimaad sida ay sheegeen qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi guud oo aan jecelahay inaan uga baxno dhibaatadiina haysay waxaanan doonaynaa inaan tusno adduunweynaha dhibaatada meeshaan naga haysata marna biyo la'aan marna isbitaal la'aan marna maaragtay maxumaha biyo ma qaada inaan adduunka tusno oo aan doonayno maaragtay in nagala ka taageero wixii annagu aan qaban karo waa ujeedaan waxa aan samayn muddo dheer buu dhisnaa oo qabyo ahaa waxaa bilaabay dad walba joogaa bilaabay haddeerna waxaan istaagay inay dhammaystiraan ganacsatada joogta bannaanka ama gudaha joogta waxa weeye isbitaalka hadda dhammaad uu taagan yahay markaan waxa weeye materialki baa la dhigayaa hadda waxa weeye caddeynti baa waxartay keliya waxaanu rabnaa marka dahda dadka maarta danaynaya oo bahda ah oo dhisayay inay u diyaariyaan takaadiirtii meeshaan ka howlgeli lahayd meeshaan waxaa ka jira baahi caafimaad adeeg la'aan ayaa ka jirta waxaa weeye meeshaan qofkii uu qabto oo ay malaariya qabato waxaa lagu qarash garayaa lacag gaaraysa 12 million ama $600 gaaraysa natifol qabato waa la qaadaa meeshaan mulisa ma laha waxaa loola cararaa carar dheere meel la yidhaahdo oo 17 kilometer qarash waxaa ku baxa marka ugu yaraan ama $600 si qaadi soo qaada joogista maahane waxaan horta mahad u celinaynaa dadka isbitaalkan curyaanka ahay
magaalada ceelhuur oo dhacda xeebta ayaa waxay u dhaxaysaa magaalooyinka hardheere iyo hobyo, iyadoona in muddo laga soo sheegayo inay halkaasi ka jirto baahi caafimaad, balse waa markii ugu horreysay oo dadka deegaanka isku taagaan inay bilaabaan dhismaha xarun caafimaad, iyadoona haatan hakad uu ku yimid. Maxamed Maxamuud oo waadan TV-ga caalamiga Universal. Mas-uuliyiinta xabsiga gobolka Dadmareer ayaa codsaday in laga qayb qaato dayactirka iyo weliba dhismaha xabsiga magaaladaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamac. iyadoo muddooyinkii u dambeeyey gobolka Dadmareer uu ka socday horumar ballaaran oo dowladda Soomaaliland ay ka waday laamaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, ayaa jeelkii asluubta ee gobolka Dadmareer oo muddadii ay jirtay dowladda Soomaaliland ay xarun u ahayd dhismihii uu yaalay hejinkii Leerka ee waqtiyadii 1980-aadkii u bixi jiray magaalada Oodweyne, oo marka la arko muuqaalkiisa uu ka muuqdo burbur iyo dayac fara badani, isla mar ahaantaana aanu ahayn mid lagu hayn kara xaabis. Dhismayaraan iyo burbur ka muuqda awgeed ayaa mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Dadmareer iyo maamulka degmada Oodweyne oo dhowaan ka hadlay fagaare lagu baabiinayay maandooriyaha khamriga oo dhowaan ciidanka booliska ee gobolka Dadmareer ay gacanta ku soo dhigeen, ayaa mas-uuliyiintani ay ka dalbadeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Soomaaliland Maxamed Nuur Arraale Duur, madaxweynaha Soomaaliland, iyo cid kasta oo khusayso arrimaha ammaanku inay soo dhisaan jeel asluubta ee gobolka Dadmareer ayna keenaan gaadiid iyo ciidan ku filan. Waxaan iyagana xusid mudan ciidamada asluubta oo runtii ah u jeela halka ay naga soo horjeedaa, oo ah halkii korontada Oodweyne laga sidaadi jiray 1980-aadkii. Maantana ay tahay jeelka xabsiga magaalo madaxda gobolka Dadmareer oo runtii aan ku filnayn, aan hay karayn, kuna jiri karayn maxaabiis. Waxaan iyadana u dirayaa wasaaradda cadaaladda balanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu sameeyey gobolka Dadmareer ee ku wajahnaa inuu jeel hesho Oodweyne ama xabsi, inaan sida ugu dhaqsiyaa badan heli doono weliba aan helo ciidankii asluubta ee hanan lahaa jeelka. Gaari yar baa intaasoo dalay isaga goosha, gaari yar oo qura ayaa intaasoo dalay isaga goosha. Gaarigaasina waxaan u filayaa inuu waagi inaan Ibraahim cigaal gaari la keenay inuu ahaa. Waxaan leeyahay wuu naga weyn naga maqan yihiin gaadiidkan casriga dambe bilays ku gooshaa. Ma dhici karto inaanu mar dambe nimaadno oo dacwadan oo kale ku galno inay iyagoo saas oo kalaa, iyadoo aan xabsi jirin, iyadoo meel xabuus lagao saara jirin, iyadoo aan meel lagu dhegaysta maxkamad lagu dhegaysta aanay jirin, iyadoo gaadhi lagu soo qabtaba aanay jirin, lala tayeeyo oo la kordhiyo booliska maxaayto iyo jeelka iyo qaybtaas asluubta ee gobolkan. ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ballan qaaday inuu dhisayo jeelka asluubta safarkiisii u dambeeyey uu ku yimaado magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Dadmareer, oo uu kulan ballaaran la qaatay waxgaradka iyo odayaasha magaalada Oodweyne, waxaanay dadweynaha reer Oodweyne isweydiinayaan waxa hortaagan ballanqaadkii degdeg ahaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ballan qaaday inuu dhisayo jeelki asluubta ee gobolka Dadmareer. Cabdikariin Maxamed Jaamac, TV-ga caalamiga. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al-Assad ku eedeysay inuu dagaalada u isticmaalo hubka kiimikada. Dowladda uu madaxda ka yahay Bashaar al-Assad ee dalka Suuriya ayaa lagu eedeeyay inay kooxaha mucaaradka ah ee ka dagaalama gudaha dalka Suuriya ee shacabku adeegsatay hub ay ku jirto sunta kiimikada, isla markaana ay waxyeelo u geysatay dadka ku noolaa deegaanada ay dagaaladu ka dhacayaan. Edeenta loo jeediyey Siira ayaa ka timid dalka Mareykanka, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama uu yiri hubka sharci darrada ahi waa markaasi qaab dembiyeed hor leh haddii ay dhacday. Baaritaano ay sameysay USSBY agency ayay ku sheegtay in markaasi xogaga Bashaar al-Assad madaxweynaha dalka Suuriya oo sunta gaaska ah u adeegsanayay dagaaladii 2 sano ka dhacay gudaha dalka Siiriya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron ayaa isna yiri waa ay sii badanaysaa cadeymaha loo hayo hubka kiimikada ah ee dalkaasi Siiriya. Dhanka kale waxaa lagu soo warramayay in markaasay bannaanbaxyo waaweyn ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Siiriya, kuwaasoo lagu dalbanayo in la joojiyo dhiigga faraha badan ee 2 sano ugu dambeysay ka soconayay dalka Siiriya.
dalka Siriya waxaa markaasii dagaalo isku hor fadhiya labada markaasii iska soo horjeeda ee madaxweynaha dalkaasi ka erimay Bashar al-Assad oo xulafadiisa ciidamada xoog ah wata iyo waliba kooxaha mucaaradka ee diidan hoggaanka dalkaasi Siriya Bashar al-Assad kooxaha u dooda xuquuq insaanka ayaa sheegaya maba ka deernay xaalada dalka Siriya waxaana sheegeen inay ku nafwaayeen dad fara badan isla markaana burbur iyo barakac ay horseedeen dagaaladii markaasii ka socday gudaha dalka Siriya waxana ay aad uga deernayaan dad badan oo dhaawacyaha iyo qaar badan oo sun la jiifa xaaladahooda caafimaad warkii caalamka daawada la dal socodsiin aniga Jimil Xasan Karuna xilliga intaa ay iga dhanyahay tan iyo kulantada ee dambe waxaan ku dawayaa qaybaha kale ee TV.